بسم الله الرحمن الرحيم كلانتيها بوندا وديال هالكن وعربسين يوسو حاد كسو دواتان قد بدا وقدار كروني وراركان ذن هنان وحاكم ذا ديب أمي لعسو حرير كي مرايكان كا يوسو مالي لان ايواجي ريالكا هن وحان ديسو قد بندو ناور بحن حيساب بدان وكهد ليسا حرير كا إمي كان إي حرير كي واجي ومدحوين كا هاسو مالي لان ريالكا هن سيدو وها sidoo kale waxa door ka naad ku daawan doontaan turkiga oo muwaadiniintiisa kala baxay gudaha Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliya oo shaacisay in bukaanada uu soo ridanayo COVID-19 iyo kuwa u geeriyoonaya ay sii korortay intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararka arabsiin iyo saaxiibyal daawad yaal aan dinno marka ruuxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ka dno saartaan waad ka mid noqotaan baahda ku xiran wararka iyo warbixinada hadii jeer sida joogteedna halkan ugu soo baahina noqda wadaha ugu horeya hagaag aynu ku bilaawno saaxiibyal qadar adeega bulshada waqtahay macmiil adigada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka gayiga ee bariga galbeed sanadkan cusub ee 2020ka shirkadda bariga galbeed oo horeba shacabka ku dhagan gayiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaano lagu kalsoon yahay marka la kulan haboon saaxiibyal ramadaanul kariim aynu ku bilaawno dib u milicso waa sidee xidhiirka mareykanka iyo somaliland iminkan marka loo eego waagii uu madaxweyne uu ka ahaa somaliland mudane daahir riyale kaahina sanadihii 2006 ilaa 2010kii ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa waqtigii ugu wanaagsanaa ee xiriirka Soomaaliland iyo dawladda dunida ugu awooda badan ee Mareykanka madaxweyne Riyale ayaa socdaal uu ku tagay dalka Mareykanka waxa uu kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Mareykanka waxaana waqtigaasi socdaalka Riyale cambaareeyay madaxweynihii dawladdii ku meel gaarka ahayd ee waqtigaasi ee Soomaaliya haystay Cabdullaah Yuusuf Axmed waxaa wali la xusuusan yahay socdaalkii taariikhda reebay ee kaaliyaha Mareykanka u qaabilsanaa qaarada Afrika Jandaaya France sanadkii 2008 ay ku timid magaalada Hargeysa socdaalkaasi oo saxaafadda caalamka ku soo jeediyay Soomaaliland ayaa la aaminsan yahay in xudun uu ahaa xidhiirka Mareykanka iyo Soomaaliland madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane daahir Riyale kaahin ayaa sida waqti sii horeysay faafisay shabakada siraha faafisa waxa uu waqtigaasi madaxweynaha ahaa ee Mareykanka uu ka dalbaday in taageeraan howlgalka aqoonsi raadiska ah oo midowga Afrika ka dhexwaday daahir Riyale kaahin oo waqtigaasi la kulmay mas'uuliyiin Mareykanka waxa uu sheegay in dadka reer Soomaaliland ay ka gudbeen khilaaf iyo colaadihii wadamada jaarka ah ee ay dhaxalsiisay dawladdii Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaaliland iyagu aqoonsan in qaranimadu aanay ahayn isirnimo kaliya balse lagu dhiso mabaadi iyo caqiido waxa ay garwaaqsadeen in ay ka gudbaan khilaafkii iyo colaadihii ee kulna raadinta Soomaaliweyn ayuu ku yiri daahir Riyale kaahin saraakiil Mareykan ah oo uu la kulmay oo uu horkacayay safiirkii Mareykanka u fadhiyay Addis Ababa dalka Ethiopia Donald Yamamoto oo maanta dawladda Mareykanka u fadhiya Muqdisho Danjira Yamamoto oo maanta jooga Muqdisho ayaa waxa uu dhowr jeer lagu eedeeyay in uu indhaha ka laalinayo Soomaaliland isla markaana oo culayska asaarayo dawladda Muqdisho xataa waxaa lagu eedeeyay in uu mucaawinada Mareykanka ee dalkiisa la isku odhan jiray ee Soomaaliya badankeeda uu u leexiyay Muqdisho daahir Riyale kaahin waxa uu mas'uuliyiinta Mareykanka uu la kulmay waqtigaasi uu u sheegay in midowga Afrika ee ka dhaxwado olola aqoonsi raadis ah isagoona kulama la yeeshay hoggaamiyasha Ethiopia, Rwanda, Uganda, Tanzania iyo Zambia kuwaas oo uu ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan sidii loo aqoonsan lahaa Soomaaliland wuxuu kaloo uu sheegay wasiirkii qaarajiga Cabdullaahi Maxamed Ducaale uu waqtigaasi u safray wadamada Ghana iyo Togo si uu ugu dhiirrigeliyo aqoonsiga Soomaaliland daahir Riyale kaahin waxa uu mas'uuliyiinta Mareykanka ah u sheegay in uu la kulmay xogeyaha Ingiriiska waqtigaasi u qaabilsanaa arrimaha dibadda iyo wadamada barwaaqo sooranka
Lord Sibylis kaas oo u sheegay in ay isla garteen in wadamada Afrika culayska uu ku saaro aqoonsiga Somaliland. Waxaan markaas Mareykan ahaan idin ka dalbanaynaa inaad sidaas Ingiriiska yeeshaan, ayuu yiri Daahir Riyale Kaahin. Wali waxaad daawanaysaan wararka Arabsiin iyo saaxiibyaal daawadayaal. Dowladda Turkiga ayaa xalay muwaadiniinteeda kala baxday magaalada Muqdisho xilli ay sii kordhayaan kiisaska cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in tallaabadan ee la qaaday iyadoo ay qayb ka tahay taxadarka madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ee looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus. Sabab la xiriira taxadarka uu madaxweynaha uu qaatay si looga hortago faafitaanka COVID-19, muwaadiniinteena ku sugan Soomaaliya waxaa si ku meel gaar ah loogu qaaday Muqdisho laguna celiyay Turkiga si waafaqsan amarka dhammaan muwaadiniinteena ku saabsan dibadda lagu keenay Turkiga, ayaa lagu yiri qoraal safaaradda ka soo baxay. Safaaradda ma aysan shaacin tirada muwaadiniinta la waday, hase yeeshee ila wareedyo ku dhudhow safaaradda ayaa xaqiijiyay in ay ahaayeen muwaadiniinta Turkida ah ee laga qaaday Muqdisho ilaa iyo 101 muwaadin. Dhinaca kale, diyaaradda qaaday muwaadiniinta ee Turkish ayaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ka soo dejisay dad Soomaaliyeed oo ay ka soo qaaday dalka Turkiga. Ilaa iyo 58 qof ayaa la sheegay inay la socdeen diyaaradda ka soo degtay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaa jira dalal kale oo caalamka ah oo ay ku xayiran yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo wajahaya duruufo kala duwan, qaarkoodna la soo sheegayo in ay ka go'day sahaydii ay isticmaalayeen. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor guddi u xilsaartay inay ka soo talabixiyaan sidii dalka loogu soo celin lahaa muwaadiniinta ku xayiran wadamada caalamka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in dadka ugu badan ay ku xayiran yihiin wadanka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadku waxay shaacisay in bukaanada uu soo ridinayo caabuqa COVID-19 uu u geeriyoonaya in ay kordheen. Guddiga qaran ee ka hortagista COVID-19 ayaa xaqiijiyay in 2 ruux oo ka mid ah dadkii laga helay COVID-19 ay geeriyoodeen. 62 xaaladood oo cusub oo 44 ka mid ah lab yihiin ay ku soo kordheen 24 saac ay ugu dambeysay. 18 qof oo ka mid ah bukaanada cusub ayaa ah haween, sida ay wasaaraddu ay shaacisay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Marwa Fuusiya Abikar Nuur, oo xubinka guddiga ka hortagista COVID-19, ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunkan ay ka bogsoodeen 2 ruux, balse taas oo ay ka dhigayso in 10 ruux ay ka bogsoodeen tirada guud ee ka caafimaaday cudurka COVID-19. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee dalka ayaa iminkan ee la diiwaangeliyay waxa ay noqotay 390 ruux oo bukaan ah, waxaana dalka guud ahaan ugu geeriyooday xanuunkan COVID-19 dad lagu qiyaasay 18 ruux. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogtii ugu dambeysay oo coronavirus Soomaaliya. Ilaa iyo saaki waxaa la baaray 24 saac u dambeysay oo laga helay cudurka tirada 62 ruux. 62 ruux laga helay cudurka, 18 waa dhedig, 44 waa lab. Dhimashada waxaa soo saa'iday 2 ruux, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsooday cudurka oo soo saa'iday negative noqday, horey positive u ahaa 2 ruux. Tirada guud ee wadanka inta xaaladood oo ka jirta coronavirus waxay isugu tagaysaa 390. Dhimashada guud ahaan waxay isu tagaysaa 18 ruux. Waxaa ka bogsooday guud ahaan tira 10 ruux. Sidaa u jeedaan, nambarada maalin walba maalinta ka dambeysa waa soo siyaadayaan. Dhimashadii naftirkeeda waa soo siyaadaysaa, walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuuno qabay oo da'doodana ay 50 ka sarreyso, haddana ruux naga dhintaa waa nagu dhib.
إلهها قدري الله أن حريست صبر إيمان أنت لما تألها نقصي لكن وحنا وذا سارا واجب إنان كهرتك نعذر عذر كان سيدي لو حكمين لها وأخو حيالي هري أن أقوى ذا هذا النوع هيت إن وعي قلين تلبديو إن ليس دورو إن قفك هدي أدريمو على مده حنونك أوريت سيدو تختر ووعد النمبر كأفر أفر سقال si loo wacyi geliyo hadii uu u baahan yahay degdeg in loo qaado isbitaalka la geeyana ambulance loogu dir hadii alle idin marka waa waajibna wada saaran in bulshada qaybaheedo dhan ay ka wacyi gelisa inay ka tashato in maaragta banaanka iyo bixida iyo meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo in lagu dadaalo nadaafada gacmaha saabuun iyo alcohol iyo qof walba wuxuu heli karo nadiifis ah ilaa iyo 20 seconds uu qofka dhaqo ilbiriqsi in guud ahaan nadaafada lagu dadaalo iyo in mar walba ma aragto qofka markii uu dareemo calaamadaha xanuunka uu wacdo nambarka uu adeeg caafimaad raadsado wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan khabiirada caafimaadka waxay ku dadaalayaan mar walba inay sare u qaadaan wacyigelinta xanuunka calaamadiisa mar walba lagu celiyo siyaabaha looga hortegi karo in ma aragtay ay muhiim tahay in la isu gudbiyo cudurka waa cudur halis ah warkii aad ka daawanayseen arabsiinu saaxiibyaal daawadayaal waa inaga intaad ku maasantiin daawashada warkan midkiisa intaan dib u kulmi doonaa nabadgelyo.